iyadu gudigu xukumada Soomaaliland u saartay kor qaadida shilinka Soomaaliland ay dhawaan soo saartay go'aamo kala duwan lagu xadidayo sicir bararka dalka oo qaarkood khuseeyay shirkadaha kala duwan ee dalka ayaa waxaanu ku urgalay bal waxa iska bedelay go'aamadaasi iyo saameynta ay bulshada ku yeelatay intaanu ku jirnay howlgalida arrintani waxaan la kulanay bulsho kala duwan waxaana inta badan indhahaagu qabanayeen qaar ka mid ah sarifleyaasha magaalada Hargeysa oo sheegay in isu socodkii isku bedelkii lacagtu uu istaagay iyagoo tilmaamay in dollarkiina kor u kacay sarifkiisi oo haatan u marayo boqolka dollar lagu bedelayo shilinka Soomaaliland 1,700,000 halku markii hore ka ahaa 1,000,000 saameynta uu sicir bararkani sii laba kacleeye keenay iyo xaaladdu halkay maraysana waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha aragtidooda ka dhiibtay Soomaaliland kor baana u kicisa lacagtii laanti waanu sinnaa bari baanu kala nimi wixii aanu ku bedelan lahayna ma hayno bankigii noo bedeli lahaana ma hayno hay maxaa naa ugu bedelaya bal iminka waanu sinnaay sarifleyaashi maryan iyo boqol bii nagu dhahay maryan iyo boqol baa laygu dhahay haddagana la soo yidhi dee koonahaasa la idi soo yidhi koonihii man idinku aasi fadhidaan ya dee maxaa sideetan iyo qaadan bay igu jirtaa toban baan ku soo qaatay halkii dollar boqol baa waxa laygu soo siiyay tobane halkii dollar sideetanna waa igu khasaare ma khasaaran jooga mise faa'iido khasaaran jooga markuu sideetan ugu marayo dee maxaa waxoonaa hamilaa lacagtan baan banki naga bedel lacagtan maanta kaga bedelanaa neelo dilaan ugu bedeli waa lasaarad baanu kala nimi wax noo bedelana ma hayno madaxweynaha ganacsata yarada magaalada Hargeysa ka shaqeysta saameyn weyn baan ugu keentay saada la joojiyey because dhammaanta marka qofkii wax ka iibino anoo elektroonka ka shaqeeya mareeya elektroonka ahay marka qofkii wax ka iibino aan bakhaaradii maanta kaas kula tagno bakhaaradii wax weyn doona baan baahanna marka madaxweynaha iyo qoloyinka wax saaran xagga dhaqaalaha maanta waxaan rabnaa in sixir in saad maanta tan maanta itii saad maanta saadana uga qaataba in saad dib loo soo cesho intii miyuu saadan la joojiyey saameyn xoogan ugu yeelatay matalan maalintii markaanu ganacsanayno waxaa laga yaabaa in markuu qofku noo diro hal dollar shan dollar toban dollar ay noo ururto dabadna aanu suuqii wax kaga iibsano laakiin imika sidii maaha mana helno cash baa noo yimaada cashkiina suuqi waxbana lagagama iibinayo tan horta goonada soo saaray runtii way fiican yihiin laakiinse dollarkii dee waxba kama jabin waxba korsi kacaya sidaa ugu dadkiina bakhaarada marka wax laga iibsanayo waxay doonayaan dollar dollarkii markaad cash sidatana de qofkii cashkii dee halkii sarris ku garaacaya sidaa ugu dee dollarka uu si kacay yaa kowdi marka waanada lasoo sararta sirraanta waa sax laakiinse dollarkaas sii kacaya waxa la doonaya la fadhiisiyo loo baahan yahay in si fiican looga fekero ilaa central bankeenu shaqeeyo awood yeesho uu ka awood bato talisom iyo maxaa la yidhaha sarikadahan kale sarifku ka mid yahay dahabshiil ama baananka baraafidka loo leeyahay ilaa central bankeenu ka awood bato wax alla wax isbedeli karaa ma jiro amiin sharikaduhu waxay ka fekerayaan dantooda waa dad tijaara waa dad ganacsataa ma doonayaan inay khasaaraan ma doonayaan waxaan awooddooda ahayn oo ka badan awooddooda inay qabtaan the only wayga lagu bedeli karo waxna lagaga qaban karo sicir bararka maanta baahsanee dalka jooga waxa weeye tiyo central bankeenu shaqeeyo go'aamadaas markii lasoo saaray dadku si fiican bay soo dhaweeyeen sharaaguna way la qaateen waxa loo arkay marka inay go'aamadaasi noqonayaan injectionkii ama xalkii sicir bararka lagu daweyn lahaa ilaa shalaylaa maanta bulshadu waxay arkaysaa inuu lacagtii Soomaaliland sii qiimo dhacayso dollarkiina sii qaaliyoobayo oo meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaaba in 15,000 shilin halkii dollar xalay ahaa ama 4,000 shilin dadku way isweydiinayaan oo xoodhanayaan waa la yaqaanaa inflationka ama sicir bararka adduunyada marka xalul raadinayso injectionis baa la isticmaalaa injectioniska la isticmaalaya ama xalalka xalulka la isticmaalaya wuxuu keenaa inuu sicir bararka halkiisa ku celiyo go'aamadii xukuumadda waxaad moodaa inaanay weli ku xilin lacagta halkii loo baahnaa laakiin sabab baa jirta xukuumadda go'aamadu kasoo fuleen waxay ahayd inuu dowladnimada shaqeyso oo shirkadaha laftarkoodu go'aamadii xukuumadda ay soo saartay ay si wada u qaataan haddii shirkadu qaadan lahaayeen go'aamada xukuumadda uu sicir bararkuna sii kici lahaa waxay noqon lahayd ilan go'aamadu ayada qur-aana maahee
لعاتو سامسي دي مكان لعاتي تاي لعاتي مركز رفلا تصرف ليش الحكومة يا لعاتي أنت سانك وصل كتير كل حكومة وصل شنكو رشلين مكان هذا يعبي ولا في السل عاتي ليش مالا نعبي باباوي من لعاتي بقول بقول كشري كتير كشري لعاتي السعودية ما بقول كورة لرت قابة دي حكومة دوا سو سارتي شركة ده هي عارف بدي هيك يجي تلاقو بيسين بحيه هو قابس من ما شرتو وحالا بلا بل وشلون كرو آن مركز قرشها بكوشرين كاسو دكي تهورير كوفي aad booddo magaalada weyn ay isku wareegaysanayso taas oo aha option kan ah in ay account ka dhaxsabeysato computerkii kaas oo ay tiri dadku computerka haas kaga dhaxsarifaal abobobe mobile money transferkii kadib wuxuu ku yeeshay wadankii saameyn weyn waxay noqotay lacagti yareed ee dhex wareeg jirtay wadanka ee bislayaasha iyo sarfiyaasha waaweyn iyo guud ahaan wadanka kuba uu wareejin jirtay inay ku dhacdo ugu shaqeynaya laba gacmood oo isweydaaranaya labadii gacmood oo isweydaaranaya imika ma jiraan waa gacan quraato cash sidata kulka cashki marka uu dadkii ka qabalo ka qabalo ka qabalo kii dambe kii ku dollars tabirku iba waayo deeqa dambe iba dee cashka sidoo waxaad ku abba bixisaa oo aad kaga qabato cashka uu sidoo jirto sidaa daraadeed dadkii ma jahwareer bay galeen oo isku dib u wareegaysanayaan dee horta dad baba ku odhanayso waxay noqonaysaa markii intii yarida hayse aad cash geliso ee uu kaa bixi waayo ee laga iibso waayo wax dambe iibsa maba jiray oo kaga abuutubaati buu isku xireeba laakiin anigu waxaan joojinay ma jirto aniga shaqadeeda hadda ugu lixi jeclaa baday ma jirto shaqadeeda waanu jecelahay waanu lixi jeclayn lahaa in aanu dadka sidii ahaan jirtay ugu adeegnana waanu jecelahay saddexdii qof ee wada socday haddii la baari lahaa aan laga heli lahayn wax kaash iminka saddexdii qof ee wada socdaa sheefkooga waxa loogu tagay lacag kaasha waaranta loo baahan yahay waxa keliya harsan in maanta adeegyadii kala duwanaa ee amba iskuul ha noqoto amba ha noqoto kira ha noqoto amba adeegyadii kale ay noqdaan taasoo loo isticmaalo kaash uma harsan waxaan jamhuuriyadda soomaaliya ka codsanaynaa oo keliya dee waxaa caalamku wax lagaga soobiya waa dollar dollarkaasun inay xoogga saarto si halkii ay ka keeni lahayd fulugooda gashuba loo baahayno